qabiil urur samaysto uma baahno. Waxaa loo baahan yahay sharci qaran in la sameeyo oo lagu xulayo for example Djibouti kalaana uu wogaa sida loo sameeyo. Waxa weeyaan 15 executive-ka waa inay dalka ka wada muuqdaan, waa inay afar lahaato, waa inay carab lahaato, waa inay soomaali lahaato, soomaalida kala qaybi, ciise isa gadi buursi, waa inay sidaas ugu jiraa. Haddii kale ururkaasi aan sax maaha, sax maaha, waa executive-ka ugu sarreeya ee la qaban karo. Kuwa Congress-ka ee ururka ka mid noqonaya waa wax kale weyn. Laakiin 15-kaas nin ama 20-ka qof waa inay noqdaan dad nationally represent garayn kara qaranka, anan qabiilna ku represent garayn karin, laakiin ku represent ka afkaar ku midaysan waa inay noqdaan. Fikir ku maraysan, fikirkooguna waa inuu cad yahay oo la tiibal gareeyo oo la geeyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda oo lagu caddayn karo hadafkoodu waxa uu muwaagin yahay. sida ay u shaqayn doonaan dalka waxay la maagan yihiin fikirkooda siyaasadeed waa in laga helaa waxa la sameynayo marka kaasina uu ka maqan yahay dalka waa in la sameeyo marka maanta waxaan rabnaa bal inaan innagu codkeenna bixino dadkeennana ku dardaarno inay codkooga dhiibtaan waayo hubka keliya ee qofku ku leeyahay awood waa codkiisa maaha qori maaha baastoolad maaha wax kale maaha dhagax maaha tuuryo maaha qabiil codkaaga shaqsiga adigu ciddaa doonaysaad u arag lacag diray berigi hore marka lacag diray waxa la oran jiray somaliland baad u diraysaa somaliland somaliland buu diray xaggee burcihii hargeysade markaas oran jiray haa okay ma burcaan soo oran jiray haa buu darde imsa dirisaa intaa intaa hay okay waa yahay wiig hore markan aaday waxaan iray lixdow imsaal soo dhaxmaray walaahi waa sheeko run walaahi walaahi lixle mawduuca ha naga qasin waad mahadsan tahay dad waraa calo galo shan calo galo waxaan ka hadlaynaa arimo xalan su'aal aan ka socday inkastoo hadda warkii soo gaaray in la leeyahay waa la xiriiray dadkii cala bacala cala boorka oo xisbiga wadani jarjaray waa la xiriiray la yiri say warkii sheegay 9 qof malaan horta aniga isma hargeysa ama sabra iyo buray hargeysa miya taas waxba soo qoreen laakiin waxa la soo qoreen inta badan ya garay runba tahay marka waa la xiriiray la yiri taas war suuq sada baa ka dhacay arinta suuq sada kulli baa suuq sada waxba ka dhacay suuq sada malaha tamarad oo inta badan ma tagtay oo ku yartay xul gelo soo dhow war al gelo baxay war u baxay laga yaa faarax ayay maxay u dhacay faarax haa naam kumada waxaan doonayaa inaan ka hadlo malolo dhinaca ee dabshil baa maxay bedelay war wada kumada please ila maanta inuu u qoto ka qabsanay ila maanta telefoonka dirayso maxaa ka soo baxaa ma macna sameynaya Soomaaliya ku qoran bay telefoonkaaga aadiga marka garaa isla hargeysa dad joogto qof la hadlayso oo marka iyagaad ku noqotid ba dantaal aad ku noqotid oo marka ay isna saxaan la hagaajiyo meel saas ma saxaa kulay inta waxaan iyagu wadaan san fila waxaad leedahay de qadiyada iyo Soomaalinimada iyo wadankeenu madax banaarday oo aqoon sheelo daacad kama marka hadii iyagu baad ka duwan sawaa waxba kama duwan aad akhri darma Soomaa hadii aad wax wadan kale iyo hawlo kale aad wadiso may malalo aniga aragtida wax badan oo maaragtay Soomaaliland u fiican waa soo gudbiyay dhowr sano ka hor. Nobody listens, nobody cares. Laakiin marka maaragtay qadiyada midnimada aamintid oo kale, there's a big difference but dreams aren't tea. Anu hadan oran lahaa markan Soomaaliland u hiilinayo markan midnimada aan u hiilinayo goorta ugu badan aan taageero helay ee allay soo dhaweeyay. qol walba aan gala ciidan ay ku qeylinay ciidacayeen waxba lay oranayn waxaan sheegay dama anu malee nabi baa wax walba sheegay xaq weeyaan laakiin dad dreamsi inaan maaragtay waxa way nool socdaan waxa way markaa midnimada taageero laakiin Soomaaliland adigoo dagaalkii ay ku jiraan u heelinaya adoo boqol magaalada hadiiba aad fikirkaagu yahay in dad ay ku raacaan may fikirkaygu taamaa fikirkaygu waxa weeyaan umadeena iyo dadkeena uma soo jeedaan waxaan they really don't want it another runta fiican weyna ka wada hadalnay boqol jeer baa ugu celceliyey waxaan iri anigu Soomaaliland midnimada aad baan u jeclahay like de ma rabaan another runta fiicane yaa
and the malolo social media halkan uu ugu joognaa shan inoo gudi biirsiyo qadiida Soomaaliland uu leeyahay taysa anigu ma arkay Abdirahmaan oo ay saayeen ugu dhaafto jaansiya badan oo khilaaf furmaya oo dadku kala foof tagayaan maalgashiga furmaya dhismaha furmaya dadkii ma aragtay qof waliba imka wax isleeyay arrimaha la isku yaacaabo oo warsaale hada nin baa iga dhaxgalay waxa weeye raalika hada arrimahaas markay ina dhaafaa waxa weeyaan waxa chance loo helayaa ki wax dhisanayay iyo ki beer sameysanayay iyo ki xoolo dhaqanayay iyo ki ganacsi keenayay ayaa chance loo helayaa horta sidoo kale dadkeenu de ilaa ay xisaabtamaan iyagu oo ma aragtay madaxdooda ay kula xisaabtamaan waxaan ka maqan ee la awoodayo caafimaadka waa la awoodayo waxyaabo badan hay'adaha kuma xidna cidda badda kaasoo caawisana kuma xidna cashuurtooda dadku haddii la isugu celceliyo oo aan ma aragtay laga gacan togaalayn oo aanay meelo kale ka tegin waa la awoodaya waxa fara interestina halkan imika mawduuc laga soo jeediyayo ahaa madaxweynuhu lacagihii wasiiradu ma saxiixi karaa shan kun wax ka badan oo khasnadu ku hayaa haddii taasi ay sax tahay oo arrintaa sidaa loo sheegay ay tahay waxa wanaagsan in ay la khasnada ku jirin ilaan aakhira dadka abuurka ka celin mayse wax loogu qabto oo caafimaadkan iyo arrimaha bulshada aynu ka sheekeynayno ee leerka lehe biyaha lehe ma aragtay waxbarashada leh insaan badan eg dhegeyso walaalna aqro naasir oo dhegeyso madaxweynuhu waa sugay dad badan bay u dambeynayaa eg anigu waxaan ka waayay ilaa imika qodob jawhar iyo odii tilmaanto in xukuumaddu ay ka dambeysay khilaafkan taagan waxaad shay wax maxaa la yiraahdaayay ku jiray oo ku dhintay golaha wakiilada gacantooda oo aad tilmaamaysa adigu aad ka warqaatay kacayso sababta timaadeed marka inuu kusoo durug waxaasoo dhan kusoo durugo anigu waxaan kuuri madaxweynuhu diiday arrinta in ururku diiday in doorashadu hoos loo galo uu diiday madaxweynuhu arrinta la isku khilaafay oo hore madaxweynuhu gudbiyey marka hore uu diiday misaga hadii madaxweynuhu awood u leeyahay inuu diido doorasho say tahay cilm doorasho waa qodob sharci ah dastuurkeed xeer ku diiday sharci uu leeyahay dhageyso uu diiday wuxuu yiri dastuurkay khilaafsan tahay intaasoo qodob bay khilaafsan tahay uu yiri uu diiday markuu diidayna waxa la yiri xilligeedii kumaad diidin sabadna taataa la isku qabsaday hadhowna waxa la yiri urur waa furayna muran kale soo gasho halkii waxa la markii hore diiday baa la yiri markii dambe waa furan tahay anigu wax looga jeeday ma garanayo laakiin doorashada koobaad madaxweynuhu uu diiday inaad xasisid mooyaane walihii wakiilada golahan ka horeeyay xeerku madaxweynaha usoo gudbiyey madaxweynuhu hadduu xilliga sharci baa noqon lahay soo celiyaymaka muhiimadda waxa weeyaan eed horta hadday sal yaraad leedahay ma xuma laakiin waxa khalada eed aan sal lahayn oo ama sheer lagu ahaa ama cid gaaraba ka tiiba horta inaad madaxweynaha dusha ka saarta horta khalada madaxweynuhu wuu taagnaa sharciga ku taagnaa arrin walba loo keeno wuxuu odhan jiray anigu dhanka sharciga ka taaganahay cidda maa golaha sharcida teeramkii ugu horreeyay soo bandhigeena ade teeramkii labaad ee madaxweyne biixi baa lagu xisaabtamo maxaa kulmiya qabtay teeramkan haddana waxqabadkii uu soo bandhigay dhow waa sheegay isagoo qoraal maalintii waxaanu keenay ay yidhaahdeen buugaasaanu wadanay buugaasi ayaanu wadanka nalagu doortoy la yidhi maxaad qaban karaysaan buugaasaanu qaban karnaa baan kun buuggii bay soo bandhigay yidhahdeen buuggii intaasaanu ka qabanay intaana gacantaanu ku hayna intaasna waa naga baaqatay marka isdeetan iyo dhowr ayaa hirgalay id five miya id four id something id six ayaa hirgalay buug in number xoogaa yiina wax weyaan in process weyaan hadduu socdaa 6% waa baaqatay mashaariic kale waa buug soo koro jirtaayo wacyiga mashaariic kale oo fara badanna waa jirta soo korodhayo ambuga ololaha wuxuu ku galay kuti marka buugaagta in laiskula tago saa loo tago mucaaradku ay idhaahdaan waxqabadkii 2017 ummadda been buu u sheegayo muu fulinin arrintaasi mucaaradku waa ka wardayaan ma rabaan inay arrintaa galaan because hadday galaan ulolay 2017 boqolkiiba dhowr statan baa uhirgalay boqolkiiba lix baa ka baaqday kulmiye number kale oo aan buug jirina waa soo mashaariic waaweyna ku jira marka maanta soo bandhigay xasanow inaad aragteen karaa mooyaane soo bandhigay haddaanaad akhrisana waa kuusoo diri karaa buugga uu soo bandhigay wixii uu qaban doono labada kun
أنا والله هرتا أركتانو وليجي وين أمسنا هرتا في عن وليجي بوليجي وين أمسنا سومال لأن بريجو هرد ما ركت بين ما هانو ما تكتوكن شرين لكن حليدي دقالكو السعودين أدبن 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 وفيري شري لكن وحن أركي دينا وحن دعا لغاهي وحن أركي إن إتوبيا ما ركت فرقلين تكويسي شركي تكتيكي كدعيي qaabka wax u socdeen qaabki wax loo difaacayay sidii la soo haystay waxa soo dhan aniga wax iga muuqatay meeshan dadku daacad kama aha waa loo shaqataya maareeynta ajendaha lagu faanayo iyo waxa la sheeganayo absolutely wax daacad laga yahay ma aha aniguna inaadeer maareeyay gelin maayeen shigeeyo waxaan daacad laga ahay there is no way هدي دعاء لقى هلاها absolutely respect and see لها لا لا دعاء ده ما تكلم سياسي مرك الدقة ها لكن سياسيين تو أديكوا سوف مثي مواد رش بالنا ما أنا يدها لكن يجوا ده دعاء كهين شو ما هاي المركز تلاقي ونبي كنا نشك قبر نواد كقبت إن هذا رو إن هذا ووفعان لهيت إن ما كان لسك قبته لكن وحليجري the core problem وحويا ومال هو شيء شوكتا بعشرة هذي لتتابتنا والقائلين يا مركا هذي ماشي problem كله قبلا لها لديد يو إن لقوا هذا الله سووا حقوق قبلا سووا والوجو بوقيا والوجو عيسانة يا فقش قالوا ورانيا والسؤال سووا قبلا سووا يعني ما دام يدمك رجال ده حبي خلدي يا إنه وحنا عاد كمها إن ده تجسيد وتبرقرو يسوق كرتي وترد سياسيين تسوبل اللي هسوبل عند عاد كمها سؤال الصين يسمى صحة أو تحديد. أنا ما عندي تقول كذا كين غلطان مع الرضا أردن. شو سوى الضوبة؟ يعني هنشد حسبي أردن. فيك بحوي. and. وان شرقيني نبغى كي وان دوينا كويديم لأن هذا الكتاب ما عندنا سرعته. هو كارلو ما يسؤال عن كواي نبغتي. وارما كارلو ما يه أنا بو أنا كا حكومة الدور تي ولا السعودية والرضا ثاقر سرعية وحوي أنا هذا كي كلو عطودن مدحوينا حكومة دميل أردن. waa ku soo waxa tiri xukuumadda ka dambeysay qaabkii ugu dambeysay baa la sharax yana ku sheegay dhigay soo waydiin ay ku soo waxa weeyaan markii koobad muranku wuxuu ka bilaabmay aan horta ururadu waxay ahayd 10kii sanaba in mar la furo arinta 2012kii baa la go'aamiyay sharci bay ahayd heer koodiin 2011 bay ahayd waxa weeyaan saddexdan isla markii ku soo baxay walaal adigu mood gal waa isku adiguna codka ku furanay nasr inta ka baxayo waxa weeyaan sharcigaas wuxuu dhigayay xisbiyadu waxay dhamaanayaan 2012 sano kadib adigu 2022ka marka meesha khalalka koobaad ka soo galay waxay muddo kordhintii loo sameeyay madaxweyne Siilaayo halka markii laga soo dhaqaaqay waxa kale oo hadana taa mucaaradku iska may garanin oo may halka may qaban ma ula jeeday ahayd loo wada maaratay bareeray oo inuu waliba islahaa maaratay baab dhowrad u haystay oo baab dhowranayay mise waxay ahayd maaratay arrin ka hoos baxday arrintaas horta ku beegtay doorashada madaxtooyada 2022 kamid kordhintaas ku beegtay markii dambena waxa dhacday oo fiitilay shiidkan iyo waxna ay wadaan xisbiyadu had kale ha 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 aniga laftiyo arrinkaas aan u soo galay safiirka Soomaaliya ee Sweden yimaadana waxa ka wada Soomaaliya ee Swedishkaana waa soo dhawayn nabaad tiimi anyway hadaan ku soo dhawaado arrinkan kale iyo waxaan moodaa in ay shaqooyin yaris ay ka jiraan magaalada Burco laakiin se waxa aad u fiican inaan malaro deena dar dooda hadii la yaqasmo kutu waxaan ka leebahay raala ku qasmay waxaan qof walba ha sidan waa waalida anigu maaragtay xiradii xawiyaanka ma joogmo kutu xasaadad waan bil soo gashay marka hal istijeed ee wax yaa dadku ala kala reey doona kara may malaro shaqada horta burca ka dhacday niyo dahan wiilyo yar buu haa dhayx tuuray wixii wax weyn ba laga dhigayaa odayaal waaweyn oo la maaragtay sidaan isan bonus samaynayna markii baan qeylinayna waa arkay like you know
وحاسنيه وح قرب ما ها شاهين مويان أنا قمنا من سنة إلى شكل وين نقوم دونته وايد داس كديار ما ها وحابها عن طيار كي قبيان الدنيا عنفيان يو ولما نقول حل الدور شين لبشره مدة كلام نص نقوم يحويان أرمها حسبيلا وضني كل مية نيو واحد مدة كل مية نكلو معركة توجين وصباح أو كاليب أنا قمنا هي سوى توج عدمك ما إلى كم حكوا ذا dadkii taageeray kulmiye qaar badan buu xaday aniga qaar badan haasan sheekh badan barad roma iyo afar dhinac ka raran oo reeraysan aan ku lahay koors oo qaadanaya Taiwan ma hadee wax aan ba caalam koreero iska hadlaysana qaar mo sharoobal gudlaano loo socda waa adiga argaabo ya loo socda lan yarti la sari ka caaf aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer axmedo soo qabo soo dhowo adeer axmed arinta kale aan ku oran dhahaa adeer Cabdullaahi iyo dhamaantiina anigu hadda xisbiga oo cid baan ku jira waxaan babanaya calanka xisbiga oo cid waayo labadan xisbi waxay wadaan tartan adag tartan xifirtan adag ba ka dhaxeeya oo dad qaar kood ay arkeen inay khatar ku tahay jirtaanka Soomaaliland marka waxa anigu aan arkay inaan badbaadiyo oo ninka dabideyn kara oo markii sa Soomaaliland tashareeyo anoo ku arkaa weey marka waxa kaga baxay ka leeyin odeena gacanta u taagnayd saddex doorasho soo socda walaalayaa saddex doorasho saddex inay wax leeyahay madaxtooyada saddex nin baa la kala dooranaya doorashaduna waa laba doorasho Soomaaliland qofka codaynayo adiga chance hay ayaan oran lahaa oo chance ka aad haysato dad badan baan haysan oo diiwaan gashaneen ummada yaacaysay oo lolaynaysa xisbiyada horboodaysa in badan oo kamid ima diiwaan gashana qofka maanta waa inuu isweydiyo halkee loo dhaqaaqaya ma madaxweynaha joogaa dib u doorataa mise waa doorasho soo koobay inuu ka sine haa waa soo koobay walaal waxa leeyahay halka madaxweynaha hadda dooranaysid xaq baad u leedahay dooro marka dadka ka iibinaysidna si macquul ah uga iibiyo maanta horanin buug buu soo qoro waxa suuq qabanayaa waa la doorto horu buugu soo bandhigay wixii ka hirgalay si caqliyeysan dadka uga iibi oo af Soomaaliya oo la wada fahmayo inna haduu ka gadmo oo aad dadka ka gadi kartid ka gad xaq baad u leedahay qodobka kale waxa weeyaan ururada qofka Soomaaliland dan kala hoob waxaan arkaa dad badan oo leh Soomaaliland isbeddel baan ka doonayna hadana isbeddelku halku yahay aan jigin ururadu waa in bulshadu ka wada muuqato qabyaaladu way ka tagi weynay lilasaf waa nasiib darro way ka tagi weynay qabyaalad wadaalka inteena imika wada joogta xisbiyada way ka wada muuqano waxaan uga jeedaa in leeyahay ahbaan jirno qoran dabadna nin waliba sida u dhigantay uga faa'iideystay logic xisbiyada isticmaalayna wuxuu ahaa logic oranaya xaq waxaan u leenahay laba jeer inaan ku tartano oo 10 sano waa laba kal doorasho xukuumaduna markii dambe waxa ku dhigtay ururada la furaya arintaas waxa si serious ah in loo galo oo ma aragtay xal laga gaaro marka waxaad ii sheegtay nuqdada khilaaf ka ku soo durgo waxa tiraahdaa halkaas uu khilaaf ka yimi halkaas uu madaxweynuhu kaga khaldanaa halkaas ay ururaduna ku saxsanaayeen mucaaradku ku suqlin inta tal filma halka farabadan walaal hadii maalinta golaha baarlamaanka imka jooga la doortay uu fariistay ee koowaad xilligii uu kala wareegay labada gole ayaa waxa ku beegantay sharciyadii golahii hore u soo gudbiyay oo ah heerka doorashooyinka in doorashada laysas in doorashada maartay ay toos loo galo heer bay ahayd ay soo diyaariyeen golahii golahan ka horeeyay marka madaxweynuhu heerka xilliga uu saxay waxa ahayd xilli mudada tabadna golii wakiiladu gaabka ka yimi gaabka kala wareega tilmaamayso ayaa dib u dhac keenay madaxweynaha dib u dhac keenay ee weyda saxda boqta yariga waxa leedahay marna gaabkaas ka keenay dib u dhac marna madaxweynaha keenay baad ku leedahay walaal madaxweynuhu xilliga maalinta uu shaabada ku dhufay waxa weeyaan ee uu keenay waa already sharciga inta uu halkan la dhigay ayaa ama si uu talagalay ha noqoto ama qalad dhacay ha noqoto wax la sameeyay xilli muddo dhaaf marka waxa muuqata in leeyahay waan leeyahay loo diray
مركا انا هاو حكودا قلبو دا انترستينغ لي هاي مركا لغا يابا اني كرجوبتين يا لغا يابا اني ايشين او هيان لغا يابا اني دنا كره لين لغا يابا اني مشاريع ودك كفرين دونا لغا يابا اني ستابيليتي سييو اقابته وخ دحايان اني مخال يراداي داون دون مركا هيا فر بدن دنا بدن بي ليهين او تم اينان مخال يراداي انغو اوين waxaa taasi qaabkay u manayaan way imanayaan ee dawladda meesha ka jirto ee inoga qoon badan dadka imanaya ee ay asuumayaan ama ay la xiriirayaan marka taana taas ka baxaya baashan ee quraa ka dhaadayna wax weyn ma aha waa wixii waligeed jirtee laakiin hadii qolada maanta falka sameysay bilowday ee xisbiga wadana statement ka soo saar waaya way arintaas dad fiin waayaan way iska fogeyn waayaan oo dadka sameeyay ay ku tilmaan waayaan dad maxaa la yiraahdaayay sharwadayaala oo dadka kala fogeynaya ee waqtu Cabdi Hoganis oo wasiirada meeshii lagu dhaqay oo qarana ee hay'adna oo sharaf leh oo mujaahidiina ee waa weeyaan waa arin ma aha arin roof iyo dal dayo sadma maxaa dhacay maadi maqdaysan anigu akhaan hiyeen ah waa lagu muqaadaa Nasir khadka ka muqaadaa ku gaa ma lay maqlaa ah hadda lagu muqaadaa laakiin khadka iska aan kaan dhawaar baa doorashooyinka deen si wanaagsan loo campaign garayo and the violence iyo dagaalka iyo farag hadalkan iyo afka hadalkan la joojiyo oo de inta badan dadku ay de fikirkooda iyo de magaraysa Abraham cilay wadaan xisbiyada ay wadaan ay dadka keybiyaan walaa ay joogan suqaal aan jeemay shootaal ala suqaal awal suqaar yaaday joogan meesha looray jiray aan jarmalka iyo xafadiisa waxay ahayd xafadiisa ilada dhamaan ay tahay xisbiga muhaafadku ka online karaan dhibaato lagu arkay same thing da hodan qeyla iyo meelii October iyo meelaha sanadii ay xisbigan dawladdu ay marka sidaas ay doorayna violence kale waxani ma aha shaqadeena way ka soo horjeedna fikr baa la yibinaya aan fikr in lagu raaco yar xisbiyada iyo magaraysa deedo xisbiyada kala duwan laakiin wixii dagaal iyo mushkilada walu aan baareynayna aan baarmayn dhaqan ka toorn wadan iyo kumiyo labada taageerayshooda xasnaye ha arniyo horta Faisal Baahadle markan East Africa joogay dadka soo xiliga Bantuga yani gobol walba qabiil baad degaa dad u badan marka sawaxiliga markay noo yimaadaan waxaan ogeyn hadal cid galmiya tahay xariirada maya waxay nagu yiraahdaan cidan kale juu cidan kale maaladiisa way sarayaan yadi faabta oo madaxda Soomaaliland yacni beesha dhexe marka horta maanta libaaxay baahadle nimankan haysturto maxay yiraahdeen cidan kale niman geel ah lama maani yiraahdeen maya maayo sawaxiligi waxay yiraahdeen cidan kale baa sareya maadi faamta marka ilaama sawaxiligi way yaqaanan arinta horta libaaxay Faisal Baahadle maanta nimankan haysturtuuraan dhagax haysku turtuuraan hays habadeeyaan dadka Soomaaliland nabad beeraan ninka nabada u haystaan ayaa codkoodo leh dadka 2100 caruur binta Soomaaliland ilaawna xaristo laakiin dadka waa in markasa xisaab waa in jirto iyo kuwa dad taqaanida waxad xade adiga dabeystir shaqada oo janabad ku tageysan marka iska qaqabo SNM soo dhawo SNM okay Soomaaliland Soomaaliland Somaliland sodo Somaliland Somaliland sodo lo dire sodo lo dire ha mar labaad baa ku soo noqday waxa weeyaan horta waa arin wanaagsan oo maratay ee wanaagsan tahay dadkeenu waxaan oo dhaw waxa keenaya isla xisaabta laato waayo dadku sidan ma yeelan haday ogihiin in lala xisaabtamay moobta marka imiko oo kale haddii dadkeenu xisaabtamayaan laba qodobun bay deys weydiinayaan bay la taariga maratay iyaga nin jaceys iyo maartay nin nicbays toona wadi Soomaaliland maxaa u danahum bay haddii qofkiisu weydiiyo oo yiraahdo maxaa Soomaaliland u danah halkaas buu codkiisa wax ku goyn karaa oo hadhowna dad ku xisaabtami kara waxaanu gaadhnay waxyaabaha haddana waa aniga lahaa maartay waxyaabaha qaar baa cursi iska noqday oo qof baa imika waa la xirayaa maxkamadda lageyn maayo waa la xirayaa muddo kadib la soo deynayaa wuxuu ka mahadnaqayaa in la soo daayay taawil hili hamaane ila ko kini misaanada Soomaaliya marka tiraado waxa kordhinaya 400kiiba 200 kun 400 kun hadii la kordhiyo waxa noqonaysa 400kiiba 70
دور بين قاصة هذه بقولك بقولك ميزانيتي ودك واحد كان قارصة بقولك بس طبعا تانية دور هذه بقولك هي بقى لا بقول واحد قارصة بقولك هي بقول طبعا بقولك هي بقول إيه طبعا أي كان قارصة ميزانيتي ودك مركع يعني أفرت بقول مش أنت بقول مليون ودك إنه كل شقية أي أوفر كان قارصة بقولك والله بقولك ناصرو واحد آخرية من أسنة وأنا آخرية بوجوجو وان مركان أخرية وحن كارك حمي ملها نمنك حتى واحد كقرن إن عيدا كلاجو كردينيو ماشى ودا كان نمعبة تالا نمعبة دن أو أن لقى فائدة سنين بدن آيات تالا مركا دقالها ودا كشان تصنوع هدي شوكتان ولا اللي بالله بكرة لكن وحي يجو حي ده هذين عشرة حكود يعني دقالها جود وحكوري دون بقول كي بصدن لكن أنا جو حن عمي سنة هي بقول كي بقول أيلا قادسين كرتا لكن يجو هم يقول ده يرى لكن إذن كوا محد هاي ستان بوجنا محو قرية لنا نقالها لنا عيد ماذا لنا عافماتك تعلين تبيها ها ما وصل صار إمك الضوضها ودك هي يعني حسن لقى الضوضة هاي دكل مية حس في هذا عصب معها حس ب لبت هرم ودك هو جامية هراء لبت هرم هراء لبت هرم الصيبة دي كتب يبغاك بصوبان لقي هاي روح حسن ودك كقبان كريه مركب وحي كل مية صوبان لقي حسن information case of the police ها واحد كهلسا هيا ذا هيو انت هتاد جوجل قريستيد child mortality rate in Somalia Somalia بان حساب تسكا قاده مركب واحد كقاده نيسا بقول كيبا لباتن حد قراعسا انت دادك كونول Somaliland انت عرورتا كودا شما مركب واحد هلسا تيرادا عرورتا كود انت Somaliland بقول كيبا لباتن عرورتا لدالو halkii cunay shantii caruur la dhalo midbaad geeriyooda intaanu shan jir gaadhin marka waxaad helaysaa xisaabta inay tahay sanadkii waa 26,000 bishina waa 2,500 caruur waxaad helaysaa waxa ka sii xun arintaas waxa ka sii xun kuwaas ilaawn xaristo way dhinteen waxa jirta kuwo kale oo ku dhacda waxa la yiraahdo stunted growth maskaxdi si fiican uma koreyo jidki si fiican uma koreyo waayo cunto la'aan iyo caafimaad darro awgeed kuwaas waxay noqonayaan disabled noloshooda oo dhan noloshoodana nolol dheer ma noolaanayo nolol gaaban ayay noolaanayaan waxa jirta hadda research laga helay India iyo wadamada Europe waxa la gartay dadku qofku markuu macluul uu sanad kamid ama bil waqti noloshiisa kamid ah ومعلولكو جرته وحو عرورتي سيو عرورتا كالي أسو دالو وأوو يهي سامين أيوكو يهلان يهي مسكح دو دو ودنهو دو مركا وحاك سعودة ميشا ورونتي وحاسوق باعن مركا وإن لغا كعوفاليغا داتكي بيه فيعان ما عبايان بيه عحون مركا يعبان ويدي مانيان عرورتي حتى داتكي وحالي عرورتو دو هسبتالكا بيجينيان دولة مهليو عنتو في عن لما هلي عنتو سن أي ودن كلاكي. بدولتو أنا إذا كنت عم هروبها يوم نوريس وايل لبلا ثمن يلا عين ما هو ريبك كلاك كينا الله ليك عايو على طول فيس. ما لو أنت هاي نصور بتاعنا على هالمرة لجتوه. وثواني 2 million استفيد. Exactly. أرين مهم ويا. كلاك كينا الله ليك عايو ريبك. أيه وكم حسين كلاك. أرين كا إنا نتكلم كلاك فرنا أكون كمان. إلى نقطة قال لنا ويان أيه وينوريسان. هدي كلامنا. وين يا عم هدي لو ريبك عن تلاص أرمان. ولا لو غلطة. Absolutely. malalo anuu waxa ku daraya arinka faarax sheegay runtu waa muhiim weeye inaanu haddaba ogaano 20 ka milyan wali waxa idin mar hore ay sameeyaan maaragtay bangiye maaragtay bangiga dhexe Soomaaliland buu leeyihiin oo deen ogaan karno oo ayagu waxaanu qabtan waay maanta waxaanu marinaa heer aan madaxdeena la aamini kareen ba oo lacagta cunayaan 20 milyan waa hadii si loo eego waa lacag badan wax badan bay noo dhisi kartaa dadkeena caafimaad la'aan ba hay aniga hadda wiil aan imaadarnahay shir weeyto labadii indhood ba uu beelaba hadda lacag baa loo ururinaya garan ma inoo meeshan geeyno islaan iyaya xitaa waa hore hadda koor waa de isha inta wajiga dhan dhinac baa tagay dhaqaatiirta Soomaaliland waxa uu tarwaayeen can you imagine jigjigo inuu shan sano ka horeeyay ay ku horeeyay ayaa loo diray you know waxa weeyaan marka sidaan macquul ma aha dadkeena iska dhintaan iska beelaan waxa soo direyaan khaatiir official ay soo direyaan oo aan ay dadka loo soo direyaan hadii sida ay ugu qorsheeyeen loo dhisaa dadka xido
ودي نقول قطو أرسم كذا واد أركس وادركتهم ما كانوا قويين وهو بهاي اللي بلا تكا مليون لما هو حسيين طورا شبا 20 مليون كاسي واحد لسيار اخترك واحد شايسن هيا أقول لسكرا وادي طعن لقى يورشين لقى قلدي وحالي كيني ينقلب فيه جمعي وحالي حتى كيني ينخاتير حدين اللي بلو يسترين لنا ذي وبحلى الله إلا يشو براهو يبدأ من هذا الجانب شو قبل تيجي بخير جالس تقول ماذا بعد أنا وش كذا على جابي تبدأ نوتي يعني على هذا أوكا أوكي لهذا مركا وطري جنك هذا تقول ماذا كير كله لا بعد ما هرورو يمكن سياسي أو أكتر يقول أفروسين بروسين أما كابي يعني دورشون كوه كوهين وادقاله أحسات دول با مركا وحس بسماجست أم بسوس بسوس ورنيا سيرك سرقسين يا سيسوامي تقال سمين يا فارمش وين قبسين يا نايو من كروفشن هذا كروفشن بالكروتي اليوم بوردمك اوكي لقنا يا لكن انت اساتي تذكروا الاغاني الطبيعيه وين قالين يا مركي ملك دي حلو تروح على واحد من الصعيد فكوك سعيد يا عشر تذكسي يا بدو ما تعقوا تبقوا تطلع مالك دي اي غير لعقوا جايين وعليها بين مركب في لك هذا أشوقها فلسطين وعليها بين الشيدال كله أشوقها فلسطين مركب هو كلر وأنا شقي سنة سوء نقدر حبالي سنو يعني وحلوها أغرية معها يمتى وحلي يقول أورو كان وضعني أكله صدح بقوله حلبو يمتى عامي هكذا صباح يصدح بقوله حلبو هكذا يلا أنا دي لاستي تالي يلي سبتشو بيبو ودي لحلو كتوبة نورو